Fatima radiyallahu anha bintu Rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam markii ajashu ay ku soo xaadirtay ayaa dumarkii ku tidhi reer Madiina, meydkayga in la arko ma rabiye, bal sidaad meydkayga ragga uga qarin lahaydeen ka tala bixiya, bay ku tidhi. Beriga meydka waxaa lagu qaadayay sariir yar oo qofka la dul dhigo oo dadna korka sare la saaro, marka la qaadana qofka dhaqdhaqaaqiisa la dareemo. Markaas Asma bintu Cumays radiyallahu canha oo ka soo noqotay marka Ardul Xabasha waa Jacfar ibn Abi Talib xaaskiisii weeyaane ayaa tiri, aniga nacashkeenna ka duwan baan Ardul Xabasha ku soo arkayo qofka lagu dhex ridaayo, deedna afarta dhinacna mara lagaga xidhayo qofka aan la arkaynba meydkiisa. Markaaba Faatima radiyallahu canha waxay tidhi, kaas u sheega Caliyo iyo wiilasheedu aniga kaa halay sameeyo. Deedna markaaba kiibaa loo sameeyey maalintay dhimatana kiibaa lagu dhex riday Faatima. Aabaheed Muxammed calayhi salaatu wasalaamna sagaal bilood oo keliya baa la yidhi, ama lix dhowr bilood ayay ka dambaysay aabaheed oo nebigana u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a nebigu xaasaskiisa dhex fadhiya ayay Faatima radiyallaahu canha u timiday iyadoo sida aabaheed u socota. Aabaheed bay socodkiisa lahayd, deedna markaasay aabaheed bay dhunkatay uu dhunkaday. Dhegtuu markaa nebigu arrin sira ayuu la siraystay, isla markiiba dadka hortooday ku oyday. Haddana nebigu wuxuu yidhi, soo celi dhegtaada, fariin kalaan kuu sheegay oo sir ah. Markaabuu u sheego, isla markiiba haddana way faraxda way qososhay. Maalin dambe Ummulmuuminiin Caaisha radiyallaahu canha ayaa ku tidhi, sirtii maalinta adiga iyo aabaha inaga dhaxayseen marna la oyday marna aad ku faraxday bal ii sheeg. Waxay tidhi, hooyo, sir aniga aabaha inaga dhaxaysa ayay ahayd oo cidna u sheegi maayo. Faatima radiyallaahu canha sirtii intuu nebigu noolaa maysan sheegin, laana dadkaasi tarbiyad baa la baray xifdu sir, sirta labada qof ka dhaxaysa dadka kale in loo sheego maaha, in la dhegaystana maaha. Laba qof oo sheeko wada labu nebigu yidhi, qofka dhegaysta dhegaysigiisa isagana ay karhayaan maalinka qiyaamee aakhiro cadaab naar naxaasa naar iyo dhagah lagaga shubaa buu rasuulku yidhi. Yusabu fi udunayhi buu nebigu yidhi aanuk hadil macnihiisu ahaa. Laba qof oo arrin sira meel ku siraysanaysa qofka dhegaysta buu nebigu yidhi, ayakuna dhegaysiga arrin sirtooda laga dhegaysanaya ay dhibsanayaan qofkaasi qiyaamaha dhagaha naar naxaasa lagaga shubaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faatima radiyallahu canha markaas sirtii nebiga may sheegin intuu nebigu noolaa, laakiin maalintuu nebigu adduunyada ka intiqaalay ayaa waxaa u yeedhay Caaisha radiyallahu canha oo tidhi, arrintii maalinta ii sheeg hadda. Waxay tidhi, hadda waa kuu sheegay maadaama aabahay uu dhintay sallallahu calayhi wasalam oo adduunyada ka intiqaalay, hadda waa kuu sheegay. Marka hore wuxuu nebigu ii sheegay uu ila siraysteen la ooyey ajashiisii buu nebigu ii sheego, wuxuu igu yidhi waan socday anigu iyo Faatima iska sabir. Marka labaadna wuxuu ii sheegay inaan ahay haweenayda jannada ugu barwaaqo badan ee ugu nicmad badan inaan ahay buu ii sheegay. Xadiis kalena wuxuu nebigu ii sheegay tidhi, ha ooyina aamus buu yidhi Faatumaay, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga, aamus buu nebigu ku yidhi. Marka siddeed bilood sagaal bilood muddo yar bay ka dambaysay nebiga sallallahu calayhi wasalam, maalintay dhimanaysana waxay ku dardaarmaysaa jirkeeda inaan la arkin. Markaasaa nacashkii ay Asmaa ku soo aragtay Itoobiya Ardul Xabasha ayaa loo sameeyey, kiibaa lagu dhex riday. Markaa dumarkii reer Madiina maxay u ducayn jireen Faatumay odhan jireen, Faatuma ilaahay adduunkan iyo aakhira ceebteeda Allaha asture, meydkayagiina wayna asturtay bay yidhaahdeen. Ilaa meydkii berigi hore waa la arki jiray haweenkii oo sariir ayaa la dul dhigi jiray, qofku dusheeda u dhaqdhaqaaqayo ayadoo dhimatay oo naftu ay ka dhacday oo dembi xataa markaa qofka dee camalba ma samaynaya haddeetoole ayay ka digtoontaa in la arko jirkeega oo dhaqdhaqaaqaya. Innakana maanta hablahe haweenkeennii qaarkood mid walba meesha yaree jirkeedu ka qurux badan yahay bay ragga tusaysaaba. Ilaahay ha laga boqo, haweenku waa cawro. Wadannada aasiyaat eeshiyaatiga haweenka magacooda cawro yaadeen, cawra cawra macnaha innaka cawrada meel ubaan u naqaanhaa, cawrada ragguna maa bayna surati walrukba, laakiin haweenka jirkoodu dhan baa cawraa, maa cadal wajhi walkafayn
labada gacmood iyo wajiga mooyaana inta kale oo dhan gabadha jirkeedu waa cawrayn la arka maaha, dhar ku dhagsanna inay xidhata maaha, dhar jilbaab la yidhaah waa inay qaadatay qur-aanku uu sheegay oo markay socoto iyo markay gadaal u socoto iyo markay hor u socoto aan la kala garanayn. Qofka meesha maraya ma inanba ma islaanna aan la kala garanayn. Dharkanaad xidhatay baa qiimo kuu yeelaya ogow. Ee ragga aad istusayso wax macno ay kuu samaynaysa ma jirto. Qaar baa kule haddaan jilbaab qaato oo indhashareer na qaato oo ayaa ay garan inaan fool xumo ahay inaan qurux badanahay. Hadday raggu wejigaaga arkaan iyo haddii kale macno ma samaynayse, macnaha waxaa samaynaya waxa weyn waa asturka. Anas bin Camaar al-Asmaci ninka la odhan jiray Anas bin Camaar inankiisii buu u yeedhay, aabihii baa u yeedhay isaga, aabihii Camaar baa u yeedhay Camaar al-Asmaci. Wuxuu yidhi Anasow aroos baa taagu dhacaa aroos waa yahay aba caqdigii baa dhacay, soo maydhaa lagu yidhi, dharkan xidhaa lagu yidhi, aroosadiina qolkaabay ku jirtay orod u gal baa laga yidhi. Inanka waa nin dhalinyaro ah, gabadha ma arkin, ayaduna may arkin. Gabadha isaga waxa u soo doortay reerkiisa, inantana inanka waxa u doortay waa reerkeeda. Halka inanka zamankeenan wiilashiiyo gabdhuhu bilo dhan lagu leeyahay way wada sheekaystaan oo way isla socdaan oo way isla hadlaan oo way wada xidhiidhaan oo maxay ka xidhiidhayaan? Waa macsiyo, xidhiidhkaasi waa macsiyo, is aragga is arkeenna waa macsiyo, khilaaf ashariica weyaan waxaasoo dhanba. Shayga arooska haddii khilaaf ashariica lagu saleeyana baraka ma yeeshay ugu. Waa waxa zamankeenan dhalinyarada nuuca kale u wada noqotay, leanno arooskan arooska aabihii iyo hooyadiiba sax ahayn marka horeba oo macsiyo lagu dhisay. Dadna dad cusaada markaa dhalanaya, dad ghaafiliina oo ghafladu ku badan tahay baa mujtamaca ku soo badanaya. Laanna markii la dhisayo reerahan diin laguma salaynin, alla ka cabsi iyo alla ka baq asaas loogama dhigine. Nidaamka gaalada ee fasaadka ayaa asaas looga dhigay. Dadna mufsidiin bay dhalayaan markaa, ubad mufsidiin oo mujrimiina dhalanaya maanta oo wada dhanxiira. Inankii uu ku qancay aabihii hooyadii taladay u soo jeediyeen, caqdigii baa dhacay, aqalkii buu galay, aroosadii baa fadhida uu salaamay asalaamu calaykum. Waxay noqotay inan yaroo gaaban oo isaga aanan cajabin xagga quruxda, isaguna nin dheer buu ahaay oo laankaa la eego qurux badan buu ahaa. Markaa buu ka naxay, iyadiibaa markay aragtay ninka quruxdiisa iyo dheeridiisa, iyada ninkan uu qabatimay baa la yidhi, laakiin isaga ma qabatimin gabadha baa la yidhi. Dadna markaa iyadii baa ku tiri ha murugin bay ku tiri ha murugoon, waxaa laga yaabaa Ilaahay kheyr inuu kaa soo dhex mariye. Hadalkeygii buu ku qanco, wuxuu is yiri kolle aabahaayo hooyada inantan waxay kuugu dooreen waa khayr ay ku og yihiine, iska barakayo iska bismillayso. Habeenkii u horeysay Laylatu Zafaafkii ba uu la seexday, Ilaahay habeenkii buu aqbalo, caloosheedii durba ilmaha Ilaahay geliyey, ilmahay dhaleen wuxuu noqday Imaam Malik bin Anas buu noqday Imaam Daar al-Hijra. Imaam Malik raxmatullaahi calayh caalimu lmadiina, afartan sanuu maskiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu duruusta xadiidka la yidhaah cilmi alxadiidka ayuu ummadda ku baraayey. Afartankaasanana baa la yidhi imaamkaasi magaalada Madiina dhexdeeda kaba kuma qaadan. Markii la yidhi maxaad kabaha u xidhan laadahayna, wuxuu odhan jiray ma meesha Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa saaxiib ay hoosteeda ku jiraan, miyaan kaba ku dul soconayaa buu odhan jiray. Inantii iyo wiilkii aabihii hooyadii u hoggaansamay amarkooda waxay ku curteen caalim cilmigiisu adduunka oo dhan uu buuxiyey, ilaa qiyaamaha oo dhan loo ducaynayo madhab Imaam Malik baa, waa imaam dhan oo madhab leh. Bal sheekheena Shaafici raximahullah waa macallimkiisii waxbaray weeyaan, wuxuu noqday macallimkii Imaam Axmed buu noqday. A'imada Islaamku sidaasay wax isku barayeen, u kala faa'iidaysanayeen. Gabadh barakaysan wiil barakaysan bay dhalay, walad muطيca oo ilaahay adeecsan, labada waalid adeecsana awlaad baarriyiina baa ilaahay isagana uu siin. Saciid bin Musayib buu ahaa raxmatullaahi calayh, sheekhu lxadiis muxadiskii Madiina ayaa inantiisuna caalimad bay ahayd,
علم الحديث كي آدو تقاني ولا اسكو الشيقي والله يقول الشيخة إن انتي سوا وقبر واناكسن وقبر واناكسن قروح بيلا دهي ديننا إلى حيوة قروحية وعالمت وعلمك بهت كقادتا معاوية أيام مغلي الله هو نحرستي إمام أمير كمؤمنين تي معاوية ومركة الشام جوغا ودولة دا إسلام كوردان مارك تاني أمير رؤى أيام مغلي لأن مركة أبو صدر تي إرقو وحيري إمام كاسي مارك تاني سعيد بن مسيب وحاد كتر هذا إن انتي سا هنسي يو إن كي قانو بسياي سعيد بن مسيب واسكد دو وحيري إن انتي دا أمير كمؤمنين تي إن انكي سا أنوكو مسينا يرالي حيقو نغضبوني ألو فيرس ما أنت إنكم مديد لهين من مدحوينا هذي المهيز إن أنت هذا كاس وضون أضو فقير ومسكين ومسكين دحفر لي مديد يا سيد بل واحد أقول له ليلة القدر بأي بدي بل اللي ده الدوية ده تكون نقدر ما أنت إمام كارن المسكين كنبي محمد عليه الصلاة والسلام حديث كأمد أقوى آخرنا يا إن أنت يسي محدثة ده هاي وحاس وضوني أمريكا المؤمنين تي دولة الإسلام كمركة أدونك حل معاوية دولة الإسلام وحل أي كت يبنيد أو أي كعيدا بنيد أو كرنا قالب بنيد أو كرنا البلار نيد ما سو مريم بالي التاريخ لأن الزمن كي معاوية زمن الفتوحات بوها دت كودن بالله يا بي إمام كي تبدم بعير يا شيخ كمان تسي أمريكا المؤمنين تي أمريكا سهديد الآن كي سسي وحول مسينا يبودي وح محادو سين ويدا الويدي بقر دن بق إن تيسي إن كيسي ودونة كبر داده هذا برنصيب له مركاسوري وحول إن تايدا مركا أنو دس إن كمعاوية قصر جي معاوية دمش شقوية لا إن تايدا لجيو أي صد حبلود حق صد حبلود تمه هيك إن تي قبطان تمه أو تدعان حق كلنا صد حبلود أي خدمة وخدم أخذ مينا يا أي أخذ ما يا كبه هيجان الله هر قاضو در كيدنا دول كسد الله قاضو دين تيدي سوما ضيعين بقول هل كي دين تيدو مري بوكير أنت هيدا مركز سو علمي جي أن يران تكبر اللو بيمسو هل ما بيمسو وكد دي ذي نوسي وانا كذا قاجي أرضي دي سي كم دها عيال شاخيبا وكواي مركز درسي فلان أوي يقول واحد فلان حاسكي سيبا كغيريوتو هاوشي بي كوجران اسكي ماركاسو شيخو درسي انتو جوجيي اسغي طلبات ايتيسا سورا عام بي اسكي كسو قيب غلان لانا ماركي اسكي لغا سو نوقدي ايو اردايغي كويري صبري ايمان الله كاسيو او تعزيديي وها كويري ان انتي دينا وا كو دياري ماركا ديار غرودو او كالو غورسو كيندي فال فيرسو فعلا معاوي ويلكيسي وا او ديده ان انتي سي ardayga inantu ay ka geeriyootay ee ardaydiisa kamid ahana inantiisii uu dhisay baa la yiri boqor wiil u dhalanay waa u diiday inantii xir uu xirtiisii kamid ahana gabadhiisa uu siiyay laana dadkaasi adduunka kamay fikireen aakhirada ay ka fikireen qofka diintiisa ay eegayeen idha ataakum mimman tardawna deenahu wa khuluquhu fazawwijuhu baa nabigu yiri haduu inii yimaado qof aad diintiisa يا طبعا عادي سأت كرر التي ينو جورية هذا ذو جوري ويدانا أرلا ذا فساد يا فندق حم بكرد عدون تبو رسول كيولي جور كوجا دين بي إيجين طبعا عدو ونعكسن بي إيجين هلك جور كان إنكو أنا جينا قبيل وقلما لعقنا ما هيستا سو ما رد الله بلا بيقف كوي دي سعيمك ورنيك جبر ديجا سو دونه وقلما وقبيل كي إلى قبيل بدينو نقد سو مالي ما تي تقال دقالنا محو هايستا محو هايستا العق والله العق ما هايستا مسكيت كل علمك كردكتا لما كتبتو سين بكورا هاو سين وهو دي دي با دو دو قوري قال الربا قبادو إني جوكتو وحي علف إلا حي هالكا او كينو اي كو قانع دي كو أسطورتو اي كو سبرتا اللو باحنية قبادا بومنا دا اي صابرا دا اي صادقا دي ابيه دي هو يدي ان اضيع سنة باريا دا او عدد كيغا إلهي جل وعلا أولاد يدو حكس وصارا علماء إلهي كسود حسارا علماء صفتك دمرك أحكام تهوينك أخاسك وحكم ذلك حكم ليد هذا مارك تاني طاعة الزوج يعني هوين يدو أي ننك يدو أي أضعه
daacah. Oo nabigeenna sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninku naagtiisa hadduu u yeedho iska diido, waagu wuxuu u baryaabuu nebigu iyadoo ilaahay u cadhaysan yahay, malaa'igtuna ay lacnadayso. Haddaan amri lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof bini aadana qof bini aadan oo sidiisaa inuu u sujuudo, waxaan ku amri lahaa haweenaydu ninkeeda inay u sujuudaan amri lahaa buu rasuulku yidhi. Laakiin sujuudda ilaahay unbaa iska dhacid kale in loo sujuudo ma banaano. Bini aadan noolna in loo sujuudo ma banaano, ku qabri ku jirana warkiisa iska daaba. Sujuudda ilaahay baa iska leh, laana sujuuddu waa cibaado. Dhul isdhig baa la dhahaa, dhul isdhig. Halka jirkaaga ugu jeceshahay jabhadaada ilaahay u dhig, ilaahay keyrkii halka in loo dhigo uma qalmaan, bal makhluuq uma qalmaan halka dhulka in loo dhigo. Marka haddii laakiin ay dhici lahayd buu nebigu leeyahay qof inuu qof u sujuudo aan amar ku bixin lahaa, xaqa ay raggu haweenka ku leeyihiin buu nebigu tusinayaa miisaanka iyo culayska uu leeyahay. Waxaan amri lahaa buu nebigu yidhi haweenaydu ninkeeda inay u sujuudo. Marka ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba xuquuq baa ilaahay siiyey, ragga inaguna xaq baad ku leedihiin oo xaqiina la inkiri maayo. Oo nebigeenna sallallahu calayhi wasalam nin baa weydiiyo ku yidhi dumarka iyagu xuquuqda inagu leeyihiin nebi allow bal noo sheeg. Markaabuu nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi haddaad cunto cuni waa inaad iyadana ay kula cuntaa, haddaad dhar xidhan waa inay kula xidhataa, macnaa dhar baad iibsatay maanta iyadana xaq waxay u yeelatay inaad wax u iibisa. Maaha inaad xaafadana aad tiraahdaa soor yar iyo wax yar karsada adiguna maqaaxid intuu tagto hilib geel aad ka cuntaa, ma cadaalad baa? Cadaalad maaha, waa dulmi. Waxaad cunaysa reerkaagu waa kula cunaan buu nebigu leeyahay. Soo iibi hilib geelka waxaad tiraahdaa noo kari annaka iyo caruurta iyo adigu aan wada cunne. Waxaad cuni baa nebigu yidhi xaaskaadu waa inay kula cuntaa, waxaad xidhatidna waa inaad iyadana u xidhaa, dhar baad gadatay waa inaad iyadana maalinta wax u iibisaa. Oo tiraahda aniguba maanta garan yar baan gatee, adiguna ma aragtaane hoo dhar yar ku gada inta yar. Allah ku barakeeye. Cadaalad haddaad laba xaas leedahayna iyo saddex xaas iyo afar xaas hadduu ilaahay ku siiyeyna, cadaaladda waa inaad ilaalisaa. Kalgacaylka jacaylka taa aad uma haysid oo qalbigu meel buu u badanayaa, laakiin xagga cadaaladda waa inaad waqtigaaga iyo wixii masaariifa reerka si cadaalad leh dadka waa inaad u siisaa. Oo reer walba wasnigiisa iyo miisaankiisa iyo miqdaarka uu leeyahay masaariiftiisa waa in loo garaabaayo, dadna waa in la siiyaa. Ilaa islaanta lix ciyaala haysa iyo talaba u wada haysa isku kharash maaha, laakiin waxaa la diidan yahay inaad tanna aad bisha wax sisatanna aanad waxba siinin, taa lama ogole. Mid walba masaariifta iyada ku filan iyo ubadkeega waa inaad siisaa. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mimaa aataahu llah, baa ilaahay yidhi. Kan arsaaqada u waasicine annakuba isaguna reerihiisa ha u waasiciyo ha u ballaadhiyo, kan ku koobne ku yaraynayna baa ilaahay yidhi inta uu karaya baa ilaahay yidhi ha bixiyo. Qofka bini aadanka wuxuusan karayn ba ilaahay maba saarin bay. Haddaad wax iibsan waa inaad u iibisaa iyada. Haddaad dili buu nebigu yidhi haweenka in la yar edbiyana shareecadu way sheegtee wejiga in laga dilo maaha, laana wejigeedu waa meesha quruxdeeda laga eegta weeyaan, in wejiga laga dilo maaha. Nabarro waaweynoo ka muuqanayna dumarka in lagu dhifto maaha, in la caayana maaha, in la caayo lama ogolo. Ha caayina buu nebigu yidhi xaasaskiina sallallahu calayhi wasallam. Bal aadaabta dumarka loola dhaqmaayo shareecada sheegtay. Nin saxaabi oday baa u yimiday rasuulka isagoo inantiisii gacanta haya. Markaabuu nebiga tusay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah eeg buu yidhi ninkii Sacad bin Rabiic aha inantaydii siduu u dilay bal eeg buu ka yidhi. Markaa wejiguu ka dilay oo calaamad baa ku taalla. Markaabuu nebigu u cadhooday rasuulku maalinta wejigiisa isbedelay, shareecaduna ma soo wada degina kolba inbaa nebiga ku soo degaysa dushiisa. Wuxuu yidhi oradoo u geeyo ha ka jarata buu yidhi. So siduu ugu dhiftay iyadna ha ugu dhifatay buu yidhi. Markay dhaqaaqeen ay sii jeesteen ayaa soo degay waxyiga ilaahay nebiga ku soo dejiyey. Markaabuu nebigu yidhi soo noqda, way soo noqdeen. Markaabuu nebigu yidhi aradnaa shay
وأراد الله شيئاً آخر بع النبي يقولي سبان إنك ونضع سنين إلى حين السكر وضم عيب رسولك يقولي يقعد جيست يقول النبي يقول أعدنا يوسف دكتي الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع سمحن إلى آخر الآية آية داسة مركة النبي كسو الدكتين لقو عدين أيو قوام دين الرقو أيليهين هقين كرير كرقا أيا إسكالي هقين انت تلد وحككو أي سوان ننك حاسك والالت الشنكرا ننكو ناك حاس كيسا تلقو ويدين كرا لكن قوان قادة شدر أدق أيا إسكالي ومحا إلى حي القوام دين الرقو وحي كهلي ولا بشي marka hore isku ilaahay ba kala fadlay ba isku karti ma aha isku quwad ma aha isku dulqaad ma aha isku aqli ma aha ilaahay ba kala fadlay azza wa jalla naam dumarka raga shiddada adeega u qaaliba halka dumarkana dabacsanaantu ay qaalib u tahay odayga iyo raga ka kanaan iyo adeeg ayaa maaragtana in naxariis darro ayaad moodaa in raga ku jirto halka hooyaduna ilaahay qaalib uga yeelay in noqoto hooyo naxariis badan قدام قشب بدن او دبرم بدن marka qawaamada rag waxay ku helan wa laba shay marka hore waa abuurka ilaahay ba kala fadlay bini aadanka marka labaadna baa la yiraahay maadaama iyaku ay nafaqeynayaan reerka aqalkii iyaka laga rabaa inay dhisaan oo dharkii iyalka u soo iibiyaan oo masaariifta ay bixiyaan waxa reerka baahi u lahaa intay ragu dabooli karaan raga looga fadhiya baahida inay daboolaan marka qawaamada labada shay barag ku helaan dadna ilaahay gabadhan uu amaano wuxuu yiri gabadha saalixada ee suuban ee ninkeedana adeecaysa ee wixii loo dhiibtana ilaalinaysa ba ilaahay sifaadkaas aad dumarka lagu amaano waa saalixad way wanaagsan tahay oo ilaahayga adeecda waa qaanitato ninkeegana way ka dambeysaa oo way ixtiraamtaa oo u hoggaansan tahay waa xaafidada waxa lagu yaqaan wixii ninkeedu u dhiibtay reerkeedaba way ilaalisaa way ku fadhida haddii reerka ceeb ay ka dhacdana ceebta way qarisaa iyadoo ma sheegto hadii ninkeedu amaano u dhiibtana amaanada waa u ilaalisaa markaas ilaahay dhe wallaati takhafuna nushuzahunna ba ilaahay taad uga baqdaan inay nagu noqoto maragtana tu madax taageysa oo amar diida inagu sameeyneysa ba ilaahay yiri sidee loola dhaqmayaa marka haddii naagtaadu amar diida kugu sameeyso ما أقول إن تلا قاتم بالوجود جميعنا يا ماي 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 هل كان لوجا بلا بمايو هذا ناقتو أمر كاجي أي قادم ويدو أمر كيلا هينا أي قادم ويدو أمر ديدنا آت كدر أنتو رير كان إني إن وذين إن أذ أركتو وحي لا حير فعذو هن ربع لا حير واني يو نصيحية ده دور تيدن لوجو نصيحين مايو حتى أمر كلا نصيحين يا إسلام تماهن أمت كده حدا ما سيجارة هبينك أدي أيده مركز سلق اليو كليودان يقول كينا سلق دكتان أيات سيجارة أقول نستحيل الله ده حاجيو خير الله كسيه والله ده سدا أي سدا أي سدا أبو بق ما يسوع غير كنا ما وديسو وين إلهي أكبرنا فعذو هن ربع إلهي وانية أدبت الإسلام قال الله شيء يا كلا دبيت الله برا رجينا يا الله كعبس قال الله برا رجينا يا دين تال الله تربية دينا يا نصيحة هذا سئن مدة الله وضيع مدة بدن حدي أي تاوح كوك هذا وإذا بقى إلى حيري فهجروهن في المضاجع بقى إلى حيري جيف كوكتة بقى إلى حيري هاك سيحا معناها بشارو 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 هل تنصف الله قال جري برشد القرآنك حتى وحد كوب برانيسا قرآنك إيو علوم تشريع هذا فنيكو أجوه قريكا إيو قوب تعد شقوب dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo shariicada Islaamka duruusta oo sida taxanaha u dhigo waxa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo higada ulumta shariicada Islaamka tarbiyada awlada iyo luqadda Carabiga hadaba iskuulistu waa socotaa waxaan horowga wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda hadaba dugsiga online-ka barashada Qur'aanka Kariimka iyo ulumta shariicada ee daruuriga ah